waa kulanti wanaagsan daawadayaal isu soo noqod wanaagsan ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena xog iyo xaq SSTV iyo waliba jigjiga cable barnaamijka san hore bay idin ku sii sheegnay barnaamijkii hore markaan ku jiray waxaan barnaamijkan intiisa badan ku eegi doonaa hadii rabi qadaro ama falanqeyn xoogan aan ku sameyn doonaa wararka sheegaya in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka ethiopia dr abiy axmed ay ku tagi doonaan magaalada caasimadda ah ee hargeysa ee somaliland soo dhowow ilkacaso aad u maasantaan waan dhawaahay weh bal si aad u faahfaahsan loola wadaag xogta aan ka hayno safarkani la hadalayo horta nur waa maasan tahay arrintan iyo safarkan horta waxay daba joogtaa sida muuqata kulankii dhowaan ay dhasoo ku yeesheen madaxweynaha soomaaliya iyo madaxweynaha somaliland kaasoo dabcan aysan ka soo bixin wax xog rasmi waxyaabahay ka wada hadleen labada dhinacba laakiin aan dareemayno in muusena dareen uu qabay uu gudbiyey farmaajana dareen uu qabay uu muuse u gudbiyey kulankaana dabcan sidaan horeyba u sheegnay waxaa soo qabanqaabiyey oo inay kulmaan iska lahaa ra-iisul wasaaraha ethiopia abiy axmed ra-iisul wasaaraha ethiopiana dabcan arrintaas waxaa weeye ka dambeeyey oo isaga waxaa weeye ku dhaliyey sida aadka u muuqata madaxweyne maxamed cabdullahi farmaajo maadaama reer somaliland ay meel fog taagan yihiin oo ay ku adag tahay madaxweyne maxamed cabdullahi farmaajo maanta inuu tago keligii iyo wafdi hogaaminayo isagoo madaxweynaha waxaa weeye somaliland ama inuu meel soomaaliya ka baxsan kula kulmo muuse biixi madaxweyne somaliland ay adag tahay taas baa waxay sababtay in ethiopia maadaama soomaaliya ay saaxiib la tahay gaar ahaan maxamed cabdullahi farmaajo ra-iisul wasaare ethiopia ay saaxiibo yihiin dhinacana somaliland ay sheegato in ethiopia uu xiriir wanaagsan kala dhexeeyo oo ay tahay saaxiibkeeda koowaad taas baa waxay keentay in macnaha ra-iisul wasaare ethiopia uu ku caadiyey muuse biixi inuu addisaba yimaado oo uu la kulmo madaxweyne maxamed cabdullahi farmaajo arrintana kow an ujeedkeeda waxaan filayaa ujeedkeeda ama maaragtay in uu madaxweyne farmaajo uu iska lahaa waayo ma jiro dal kaleta oo somaliland maanta ku caadin kara in farmaajo la kulanto ama farmaajo uu hargeysato marka laga reebo ethiopia kenyaan jirin dal kale oo carbeed baan jirin turkiya baan jirin maraykan baan jirin laakiin ethiopia yaa waxa weeye maadaama somaliland ay saaxiib la tahay oo xiriir fiican uu kala dhexeeyo itaa xilligii dagaalka lagu jirayna ay caawin jirtay macnaha sida la sheego madaxweyne maxamed cabdullahi farmaajana hadda ay xiriir fiican uu kala dhexeeyo taas baa waxaa keentay in ethiopia ay ku caadiso muuse biixi inuu la kulmo farmaajo waxaan imaneynaa marka safarka waxaa weeye hargeysa ay ku tegayaan somaliland horta safarkaas war hadda soo dhacay sida uu sheegayo sidii la filayay muusan noqonin markii hore sidaan la sheegay waxaa horta markii hore xalay buu soo baxay warka ah in ra-iisul wasaaraha ethiopia iyo madaxweyne maxamed cabdullahi farmaajo inay hargeysa ku wajahayn hargeysa weliba iyagoo ka wada bixi doono magaalada muqdisho caasimada soomaaliya taasoo micnaheedu yahay ra-iisul wasaaraha ethiopia inuu iman doono muqdisho kadib muqdisho ay ka wada bixi doonaan oo waxaweye hargeysa ka wada degi doonaan gudoomiyaha golaha kuurtiisa somaliland suleymaan maxamuud aadan baa wuxuu sheegay saxaafaddu la hadlay muuqaalkiisana waa la heli wuxuu sheegay in ethiopia in iyagu aysan rabeen farmaajo inuu yimaado somaliland laakiin ra-iisul wasaaraha ethiopia mar hore uu ka dalbaday arrintaas oo ay diideen haddana weli uu ku cadaadinayo cadaadiskaasina uu iyaga macnaha uu ku qasbay inay ogolaadaan inuu yimaado laakiin wuxuu yidhi maanaan jeclaateen ama maanaan u ogolaateen inuu yimaado soomaaliya laakiin maadaama ra-iisul wasaaraha ethiopia uu noo keenayo dili mayno oo sidii nin soomaaliyeed oo ra-iisul wasaaraha ethiopia la socda unbuu ahaanaya usoo dhaweynaynaa buu yihi waa guddoomiyaha golaha kuurtiisa somaliland suleymaan maxamuud aadan intaa kadib waxaa jira iyagana warar sheegaya in golaha wasiirada ee somaliland arrintaa loo gudbiyey oo ay aqbaleen safarka madaxweynaha soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha ethiopia labada arrimood dabcan waxaan u maleynaya xalay ilaa saaka soomaalida baraha bulshada iyo maaragtay warbaahinta caadigaaba aad baa loo faaqiday oo loo hadalhayay maadaama tan iyo markii somaliland ay sheegtay in soomaaliya ay ka go-day madaxweyne farmaajo uu noqon lahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee dhulka somaliland cagta saara isagoo madaxweyne ah dad badan
waxay lahaayeen hadiiba madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo ra-iisul wasaaraha ethoobiya gacanta wada uu geynayo somaliland wax micnaho weyn arrintaas hadda ay leedahay ma jiro maadaama haddii iyaga ay ka qurux badnaan lahayd muuse iyo farmaajo in ay dhul soomaaliyeed ku kulmaan ayagoon cidna dhexdhexaadinin oo labadooda ay ka go-an tahay oo markaa wixii ay ka wada hadlayaan ay ka wada hadlaan ay fiican lahayd haddana in madaxweyne farmaajo oo abiyi la socdo oo wada uu geeyo waxa weeye ilaa ma tegi karaa soo keligiihe sida kenya u keenoo kale ina xagga la geeyey micno weyn malaha la dhihi wax maaratay kasoo bixi karo oo quman oo rasmi ahana ma jiro somalilandna weli saan ognahay way fog tahay nuurow war hadda soo dhacay wuxuu sheegayaa in somalilan ay ethoobiya u qortay warqad wasaaradda gaashaandhigga iyo ra-iisul wasaaraha ethoobiya ay ku diidan tahay oo ay sheegtay inaysan marnaba aqbalaynin in madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo uu cagta soo dhigo somalilan waa wararkii ugu dambeeya hadda soo dhacay kolley intii hore dadku ogaayeen ee hore golaha wasiirada oo aqbalay in madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha ethoobiya ay yimaadaan hargeysa iyo hadalkii kasoo baxay guddoomiyaha golaha guurta ee somalilan ee ahaa in ra-iisul wasaaraha ethoobiya uu cadaadis ku saarayo somalilan in farmaajo u yimaado madaxweynaha soomaaliya marka ceeb bay ku tahay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo in waxa weeye isagoo macnaha ra-iisul wasaaraha ethoobiya uu wada haddaan dhahno kuwa waxa weye caytami doona si kale u qaadan doona laakiin isagaa wada kulleyba isagunba macnaha markii hore waagi waa kii waxa weye halkan keena markii isagoo la socda dhahan isagoo la socda maan dhahna laakiin madaxa abihii buu ku tegayaa ee waxa weeye madax kiisa iyo weji kiisa iyo ogolaansho isaga keligii la siiyo kuma tegayo kuma tegi karo haddiiba ay dhacdo inay tagan haddii kaletana waa taddaan sheegayno oo sidaan kasoo xiganay wariyaal ku sugan somalilan hadduu soo dhacay barnaamijka intaynaa gelin 19 daqiiqo ka hor mid ka mid a wariyaasha home cable ka howlgalo lagu magacaabo muxuu ahaa ishek yarkiimaya yarkan barnaamijyadan aljira lasoo qaata tafsiire nuurow sidaan kasoo xigtay mid ka mid a wariyaasha hargeysa oo ka howlgala telefishinka home cable oo lagu magacaabo cabdishakuur dayib maxamed 19 daqiiqo ka hor intayna barnaamijka soo galin wuxuu facebookiisa kusoo qoray oo uu soo dhigay in war degdega hadda uu kasoo dhacay dhanka somalilan oo somalilan ay diiday inaysan aqbalaynin marnaba in madaxweynaha soomaaliya u yimaado somalilan arrintan ay kasoo horjeedo ra-iisul wasaaraha ethoobiya iyo wasaaradda gaashaandhigga ethoobiyana ay warqad u qoreen arrintaas arrin kasoo baxay somalilan weeye dabcan hadalladii ka horreeyeyna waan ogeyn adigu dad badan baa aada isu weydiinayay sida ay ku suurtageli doonto in madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo isagoo ra-iisul wasaaraha ethoobiya la socda ay tagaan hargeysa iyo maaragta waxa ay reer somalilan uga falcelin doonaan kolliba talada waxay ka go-daa maamulka somalilan ee madaxweyne muuse biixi u horeeyo haddii maamulku diido dee dabcan waxa weeye waa la diiday haddii maamulku ogolaadana way imanayaan de shacabka iyago waxa weye xama diidi karaan shacabkana iyaga un lala hadlay waxaa la dhihi waxa weeye howlahaas baa laga wada hadlayaa sidoo kale warkan hadda waxaa lagu daray in isbuucan gudihiisa madaxweynaha somalilan uu la hadli doono baarlamaanka somalilan oo uu dabcan kala hadli doono oo u sheegi doono ama uga warbixin doono safarkii uu ku tagay addis ababa iyo hogaamiyaashii ula kulmay waxyaabuhu kala hadlay iyo safarkii madaxweyne maxamed cabdullahi farmaajo ama kulankii isaga iyo madaxweyne maxamed cabdullahi farmaajo dhex maray waxyaabihii ay ka wada hadleen baa isagana qoraalka hadda ee soo baxay lagu sheegay marka dad badan markii hore dee filayo uun kulleyba imaanshahaasi xilliga uu dhici doono iyo ku suurtageli doona iyo qaabka uu noqon doono iyo sida falcelinta reer somalilan iyo shacabka soomaaliya guud ahaanba ay noqon doonto dad badan waxay u arkeen inay tahay arrin muhiimaha laakiin markii arrin muhiimaha loo arkaba waxa dadka dhegiis kusoo dhacaya waxay ahayd madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo isagoo keligii ah ma tegaye ra-iisul wasaaraha ethoobiya ayuu la socdaa waxa uu ku socdana waa ra-iisul wasaaraha ethoobiya oo waxa weeye arrinta waxa weeye isagoo ku cadaadiyey somalilan kulankii hore addis ababa ay ku yeesheenna ra-iisul wasaaraha ethoobiya ayaa waxa weeye inta badan iska lahaa laakiin waxa uu u badnaa in arrintaa uu u gudbiyey madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo uu yidhi ku cadaadi muuse biixi inuu waxa weeye ila kulmo
وهاك أدبل ما زنت هاي برهيل كعسة ورك قار بواحد شيء جين هدي أي دعوة هدي أي دعوة ما هي ورك أنتوا وصواب إحنا دورك النبى شيء جيسو طبعا حق نديبك عقيدين دهنا وركو مركي ورا واحد شيء جين إن رئيس الوزراء أبي يقولي بملحوينا فرماج سدعة شكتبة اتجيان مجال ده هرجيسة إسلام مركز سنة هالكاس يا إمارة هي لوسو دوين دهنا كل ما أنا كل قادم دهنا نمدح سمان لان sidoo kale marka uu soo laabto farmaajo isbuuc kadib in uu madaxweynaha musabbiix ina xamar iman doono warbaqaar baa sa sheegay aad iyo aad hadiiba ay dhacdo in madaxweynaha farmaajo iyo abi axmed ay tagaan hargeysa halkaasina ay kulamo kula yeeshaan somaliland iyo madaxdeeda macquul ma tahay in musabbiixina markiisii uu yimaado xamar hadiiba sidii hore ahaan lahayd oo ay dhacdo arintaas ama kama soo qaada Soomaaliland way dil laakiin waxaan ka soo qaadanay hadii baa ay dhacdaba inay dhacdo ka soo qaada oo abi iyo farmaajo farmaajo ay tagaan Soomaaliya Soomaaliland waxa xiga wuxuu noqonayaa in abi uu muuse bixso gaay waxa uu shakiir uu noqonaysa laakiin waxa ugu qurbaan waxa weeye rag Soomaaliyeed buu Ilaahay ka dhigay in iyagu waxa weeye ay intay ummada Soomaaliyeed waxa weeye iyo maartay wax badan xiriyan waxba ay xiriyan oo ay raganimada iska baaraan in iyagu rabitaankooda iyo raganimadooda ay wax ku dhameystaan in iyagu ay ku dhameystaan oo iyagu ay kulmaan xitaa yeesan waxa weeye dib u mudoobina laakiin in iyagu kulmaan iyaga oo dal shisheeye oo is dhaxdhaxadeen iyo aad u qurux badanayd laakiin hadii mar farmaajo abi isla socdaan ay tagaan Addisababa kala soo qaado abi iyo muuse wada socdaan Muqdisho tan kaba soo qaado waxa weeye day waa ejid aan ku jeeday baa gacmadaalis wax macnaheedu waa ku jira malahan waa umrag laba wado uuna waxa weeye rimood uu haaganayo kana weeye laakiin iyaga la hadiiba ay tagaan sida anaga Soomaali ma nahay hada Soomaaliland oo kaltid maadaama hada abi uu ku caadinayo in macnaha hadee ama abi ama farmaajo uu tagaa Hargeysa ama uu la kuma kale tahay waxa u fiican yahay dhaha anaga waxba isku hayna Soomaali baan nahay anaga kulmi karo oo heshiin kare waxa way abiyo naga dhaabaxay dhahan baa u fiican lahayd madaxweyne farmaajo waxa way asna arintaas waxa way sharaf ugu jir lahayd laakiin waxa macnaheedu ma sameeyayse in abiyo waxa waanta ku dhaxay waa hagaag dabcan waxa laga yaabaa inay arkaan abiyo uga sukeysay uga sukeysay mid kale tar macnaa kaba soo qaada dib aad dhici lahayd madaxweynaha Soomaaliya ama marka caalamka ma fiirso madaxweynaha marku bil tagay waxa laga yaabaa in ciidan uu iska sii horaysiyo oo ilaaladiisa gaarka ah oo meeshaasi ay amnigiisa isaga ay sugaan maadaama ciidan kale ta uusan aad ugu kalsoonayn dewa dal kale ta waxaaba baan ka dhaxayay marka su'aasha ma istaan waxa ay ahayd marka ciidanka kofi guud ee farmaajo ilaaliye madaxtooyada hargeysa ma tagi lahayd ka hor isaga hor dhac mise kuwa abiya la geyn lahaa oo farmaajo ku kalsoon yahay su'aasha iyadana meesha way taala laakiin ma naqaan qaab ayuu baan tahay kuwa abiya tagi lahayd aad iyo aad waa hagaag aad bal ma asan tahay ilka casow bal halka aan ku hakino arinta ma aragtay hadii ay dhici lahayd ama ay dhacdo inay tagaan oo farmaajiya abi oo wada socda ay Hargeysa ka degan maxaa laga yaabaa inay Soomaaliland kala hadlaan wallahi hadiiba ay dhacdo in ay tagaan kulliiba de hadda warkii dambana waan sheegnaa wadaashan la wadaagne laakiin ka horan ka soo qaadayna bal la tagaan horta waxa ugu weyn ee reer Soomaaliland ay soo bandhigi karaan waxa weeye dhibi ku dhacay kadibna waxa weeye horta waxa aad u fog sida muuqata sansantum ka fiirisan qiyaasto in la isu yimaado oo Soomaaliland iyo Soomaaliya dib u midoobaan arin hadda sansantadu way muuqata ma aha arin fudud ma ahan waayo waxa ka dareemi kartaa dareenka dadka ay qabaan qofka siyaasiga marba waxa laga yaabaa in dana uu leeyahay uu hawlo badan waxyaabo badan uga taraaso way dhici kartaa musabbihi waa madaxweynaha Soomaaliland way dhici kartaa inuu hawlo ka taraasulo laakiin shacabka Soomaaliland iyo dad badan oo maamulka Soomaaliland ku jira iyo madaxdooda marka aad fiiriso aad bay waxa weeye u fog yihiin marka loo fiiri in dib loo midoobo marka hadii la wada kulmo madaxweynaha farmaajo de waxa isaga uu ka hadlayayna dabcan waa uu in dib loo midoobo iyo in maarta wixii dhib aha ee gaaray Soomaaliland laga raali geliyo Soomaaliland isba sheegay laakiin Soomaaliland ma ka fiirso waxa kala hadli karaan waxa weeye koow dibkii loo geystay oo la wada og yahay taariikhda baalkii madoobaa ee kulaha iyo mar dadkii faraha badnaa ee la laayay dawladdii kacaanka ay Soomaaliland kulaysay iyo in macnaha
Soomaaliya ay u aqoonsato Soomaaliya inay tahay dal ka madax banaan Soomaaliya oo waxa weeye ictiraaf la siiyo in badan ictiraafkoodu dabcan hadda wuxuu ku xiran yahay in Soomaaliya ay tiraahdo Soomaaliland waan aqbalnay ha la siiyo haddii Soomaaliland maanta ay tiraahdo waan aqbalnay Soomaaliya ay tiraa maanta Soomaaliland waan aqbalnay madaxbannaanada inay dal madax bannaan noqotona waxa weeye diyaar baan u nahay waxa weeye waa la aqoonsanaa laakiin Soomaaliyan weli laga hayn Soomaaliyana in la midoobay doonaysaa laakiin arrinta waxa moodaa weli in ay waxa weeye wada dheer inay naga xigto oo in la midoobo dib loo midoobo ay waxa weeye aad ay u fog tahay marka waxay ka wada hadli karaan dhibkii gaaray iyo in Soomaaliya ay ka doonayaan inay u aqoonsato dal madax bannaan si ictiraaf dowli ah ay u helaan waxyaabaha waxyaabaha ugu muhiimsan laga yaabo inay ka wada hadlaan laakiin hadda waxaan u maleynayaa shalay muuqaal aan Facebook soo geliyay waad aragtay inkastoo aan u maleynayo mar hore inuu ahaa madaxweyne Muuse Biixi oo leh dowladda farmaajo waxay dagaal ku qaaday Kismaayo galmudug bay ku qaaday dabcan waxay ahayd markii Puntland bay ku haysaa intaas oo dhanna waxay soo xarun caafimaad lagu furay intaas oo dhanna waxay soo tababaranaysaa Soomaaliya marka waxa ka dareemi kartaa saska Soomaaliland ay qabto wixii ku dhacay dadkiina markii waxa laga dhaadhiciyo dhow iyagana waxa weeye way sii fogaanayaan horey waxba Soomaaliland markii la doortay Muuse Biixi mar uu meel quba ka jeedinaya haween far badan oo ooy oo inta wixii xasuusiyay dhibaatadii waxaana dabcan looma baahnayn waxa weeye dhibaato way dhacday Soomaaliland waa loo dhacday waxa weeye inuu dadka waxa weeye qiiro maasa uu geliyo ninbaa wuxuu ka sheekeeyey malin dad qoraal aan ku arkay Facebook inuu aabaan u maleeg wuxuu yidhi gabadh baanu wada sheekaysanayn gabadha waxay ku sugan tahay buri burca marka muddo markaanu xiriir lahayn ayaa showda adigu sheekadooda meel fiican marayso yay itiri buri xageed joogtaa waxaan u sheegay buri magaalo ka mid a magaalooyinka waaweyn ee koonfurta inaad joogo gabadhi hadalkadiisa waxay soo boodsay buri waan necbahay magaalada ay dadka joogaan muddo laga soo weeraraba magaalada dadka joogo waa necbahay tiri buri marka maxaa sababbaan iri buri waxay tiri buri awoowey todoba wiil buu dhaafay sax oo aabahay uu ku jiro aad gantaal ay soo tuureen ciidamadii xoogga dalka yaa guriga anaga iyagoo iska dhex jooga ku dhacay yaa ku dhacay sax todobadii wiil shan ka mid barta bay ku dhinteen bay tiri aabahay iyo adeerkayna dhaawac bay noqdeen dhaawacii bay labadoodeena iyo wilaya hadda waxba mayay u dhinteenba todobadii markaa way dhinteen todobadii way dhinteen shan halkii bay ku dhinteen markii ugu horeysay labana dhaawac bay noqdeen dhaawacii bay dibo mar dhinteen iyo uga dhinteen bay tiri marka waxay tiri wiidhi maanta aabana ma lihi adeerna ma lihi wallahi waa run dareen waxa weeye gooni ah waa dareen aad u xun weeye marka dareenada noocaas kala marka in la kaakiciyo mar walba waad garan kartaa dadka noocaas kale dhibaato uu saas ugu dhacday dareenkoodu runtii marka waxyaabahan laga sheekeeyo aad bay isu bedelayaan marka ilaahay ha u booga dhahay wax kalena odhan kara male dadka la dhibaateeyey sidoo kalena waxaan ognahay koonfurta lafteeda in dhibaato badani ay ku dhacday oo dee waqooyi keliya dhibaatadu kumayna ekeen laakiin dee uu kala badnaa laakiin waa la kala badnaa taas cidii qari weydaay dee ma qiraysa waxay dhacay inkastoo annaga aanan goobjoog u ahayn oo aanu ka yaryareen xilligaas haddana taariikh aan ku hayno dhibaatadu islama inay keen laakiin dee koonfurtana dhibaato jirta waxaan geysanay rejiim markaad wadanka haystay yuu ahaa rejiimka laftiisa dadka qaar waxay u yaqaanaan barisamaadkii aad qaar waxay u yaqaanaan ili walba waxa weeye qaar waxay yaqaanaan horta dowlad kasta barihalaankii waxaan ku sheegay nuro dowlad kasta markay jirto ninna way u fiican tahay ninna way u xun tahay marka ninna waxa weeye qof isku soo wada ha ninna dowladdu intu shaqo ka helo iyo mushaarkeeda ku raaxaysanaya sax oo dee waxa weeye roob baa u daay markay dowladdaasi timaaday ninna waxa laga yaabaa dowladda ka horeysa inuu ku jiro marka dowlad kasta waxa weeye nin bay u fiican tahay nin waa xun tahay aad iyo saas marka dadku isku mid maaha marka ilaahay u booga dhayo dadkii Soomaaliyeed ee dhibaato ay ka soo gaadhay rejiimkaas iyo maaragtay intii maaragtay ka dambeysayba wax kale anaga oran karna male marka laakiin waxaan kulliiba islaanay hadii la kulmi lahaa oo ama abi ha geeyo ama bala kale ha geysay oo maaragtay tagi lahaa madaxweynaha Soomaaliland ama Maxamed Imaan laa madaxweynaha Soomaaliya uu tagi lahaa maaragtay Hargeysa uu tagi lahaa dadkan waa dad Soomaaliyeed waxaana la yidhi dunyaduna horta isku garataa dadkuna wada hadalka isku gartaan in la wada hadlo
هدي له ولا هلا سيدا ده ولا هالشيء هذا صار لي 40 شيء ملحوين مصبيح عبدي أنت وسفر ما تلا كل مكان أدو أدو بوبدني صار هاي بوشاجني لكن هذا الدرجة هذا مرك اتسابقوا كل من ساعات يكونوا كود تشرين أنت ولا هلا اللي جاي بوحي وأنا يرد إنه كسي داي أو عافم علي وحال جاي بوا أنت وكسر نظمي وحلا مي مو نحلا وحنا من سنة هديه تاعين هذا كل ملحين ملحوين موس إلا هذا مو نعم صناعي وهذا لها يانا من سنة مركا هديه لو هذا هلا سد هذا كل وير تايبا وحلو وهشين ما ركتي كل اللي هذا وران كلا قرن كل اللي هذا ور بلسكو ميل قاعد عسوس الله من كل اللي هذا ور بلان كلا نبض قلو كل اللي هذا ور بلان وحشر كنا قن سد هودي وكله هم بلقى يا باين ما ركتي وهشين مركا إن لو هذا هلا أدب مهم تاعي وهذا الله يسمح لنا يسمح لي أنا إن ما ركتي خلاص عدنا أدب مهم تاعي إن مدحوينا فرماج وهرجستها كان أنا كل يوم أركو واحد بعطاء إني سوكر لين يسمح لنا واحد هذا وهذا الله وأنشين وأنشين مركا كل يبقى خير يا برواق أنا رجينا إن سومالي ذا سومالي لان يكونفر يمارت سومالي ذا كلامه إلى هاي يقولها غارسيو أنت أصلا كسر قبل قبل إن برنامج كنا هاد بوحي كسر أسبوعنا هذا وركاسي هدي يديب من نقدان يهدي يارس نقدان ب إن شاء الله هديب أيامه إذا كروا ذاك دونا إيش أكو هيا إس إس تي في يقولي بقى تشيك تشيك خيبر تاني يقولون تدم بقى ونور يبرق الكعسة أو إذا لسداسيو أمانة الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.